August sawirkaas ku galnay meel baqaar hortooda oo dad islaameed ay leeyihiin sawirkaas markaa ku galnay kadib dhagax dheer oo la dheer kadib waxa laga dhisay afartaas qol oo sawirkaas waa hal abuur dhalinyaro iskaashatay ee la yimaadeen haddana guuleystay hal sano iyo bar ay wadeen ololaha waxbaridda bulsho aan helin adeegyo waxbarasho oo ku filan in ka badan 18 tuulo ayaa ka faa'iideysta barnaamijkan ololaha waxbaridda dad isugu jira waaweyn iyo yaryar oo tuulooyinka ku nool iyo qaar kale oo reer guura ah bilowga barnaamijka dhalintan ay ku dhiiradeen waxbaratay waxa uu ahaa sidii loo soo cirib jari lahaa aqoon-yarida dhanka waxbarashada ah ee haysata dadka tuulooyinka iyo kuwa reer guuraaga ah ee dhanka akhriska iyo qoraalka ah in ka badan 2,100 arday ayaa ka faa'iideystay oo ku kala nool deegaano kala duwan oo miyi ah oo horey aan u helin waxbarasho da'yarta oo kaliya ma ahayn ololahan dadka kaliya ee wax lagu barayay balse waxa garab socday in yar iyo weynba dhamaantood laga sinaya buugga iyo qalinka isla markaana muddo kooban ay ku noqdaan kuwa ayaka wax qoro wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Galmudug ayaa ka jawaabtay baahiyo badan oo dhanka waxbarashada oo bulshada deegaanadaasi wajahayeen kadib markii ololahan ay dhalinyaradan bilaabeen haatan qaarkood waxa loo dhisay xarumo waxbarasho oo si joogto ah dadka deegaanadaasi ay wax ugu bartaan munaasabad xalay lagu soo bandhigay waxqabadkii halkii sano iyo barkii dhalinyaradan ay wadeen shaqadan iyo sanadada soo socda kuwa ay si wadi doonaan ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxay sheegeen inuu yahay barnaamijkan mid hirgalay hadafkii markii horeba laga lahaa Ismaaciil Xirsi Xasan madaxa ololaha dhalinyaradan iska kaashatay in bulshada deegaanada miyiga iyo tuulooyinka ay wax baraan ayaa sheegay in 70% ay gaareen qorshahoodii inta dhimanna ay ku jirto dhamaystirka sanadkani markii dadaal badan oo dheer la sameeyay qorshuhu wuxuu ku soo gabangaboobay in la gaaray 18 tuulo oo tuulo kasta laga helay 120 arday oo la rabay ama wax u dhow ama tuulo ay ka badan tahay waxaana la gaaray hadafkii meel u dhow oo ah 2,100 arday oo tuulooyinkaas hadda si waxbarasho ka wada oo qorshihii aan rabnay aad ugu dhawaanay hadda boqolay u fiirinaa qorshaha 70% waa guuleysanay 30% waa inoo dhiman tahay oo qorshaha kala ku darsanayna sidoo kale wadarta guud maadaama ay ahayd 3,000 oo la gaarayay qorshihii hore dejina waxa nooga haray 900 waxa ku dabaqnay qorshaha sanadkan aad dejinaynay oo qorshuhu ahaa inaan gaarno 10 tuulo oo tuulo kasta laga dhaqan gelinayo arday gaarayda 150 oo dhamaantood inta badan hoostaga degmada Baxdo marka qorshaha sanadkan aad dejinay wuxuu ahaa qorshe noocaas ah waxa ku darnay sidoo kale oo ku kabnay 7 tuulo oo gaari weyno markii hore tiradaas oo si guud ka dhigayda inaan sanadkan rabno inaan gaarno 2,400 oo arday oo hadii Ilaahay idmo tuulooyin kala duwan jooga sidoo kalena waxa ilaali doonaa in markasta ay sahakan tuulooyinka hore ee waxbarashadu ay ka bilaabatay annagoo markasta ku taxadarayna oo xoog saari doona in tuulooyinka waxbarashada ka sii socoto kuwa cusubna la gaaro halkan waxa dhankooda ka hadlay qaar kamid ah dadkii ka soo qayb galay xafladani oo goobjoog ka ahaa ka soo bandhigida xaqiiqooyinka wax lagu barayo bulshada deegaanada miyiga iyo tuulooyinka kuwaas oo sheegay inay ahayd fursad mar hore looga faa'iideeyo bulshada deegaanada haatan ka faa'iideystay barnaamijkani waxaan filayaa nimankan hadda tiimka noo soo bandhigay waxqabadkii sanadkii la soo dhaafay ujeedada ay u soo bandhigeen waxaan filayaa inaan aad wada fahnay kumana filna ayaan is leeyahay inaan iraano waa mahadsantihiin oo halka aan uga harno waxay mudan yihiin shaqada ay qabteen in lala qabto aniga dabcan tiimka kuma jira laakiin waxaan dhowr jeer aan fursad helay ka qayb qaatay inaan la shaqeeyo safarka ugu horreeyay iyadoo lagu tagay qayban ka ahaa lagu wacyigelinayo bulshada safarro kale oo sida kayn oo kale ay ku tageen waa ka qayb qaatay taas marka waxay muujinaysaa ama ay qayb ka tahay aragtidii uu soo jeedinaya calas ah qofba wuxuu uga qayb qaadan karo uga qayb qaato hadduu maalin meesha tagi karo hadduu soo wacyi geliyo haddii uu wax soo bari karo haddii uu contribution oo lacag samayn karo aniga marka waxaan soo jeedinayaa markaan ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyarada wax baratay kuwada shaqeeya dawladda ka shaqeeya kuwa maamul ahayd ka shaqeeya institutionada kale ama waxbarashada ahaato ama hay'adaha ahaatee in ayagana guddigana waxaan rabaa hal talo inaan soo jeediyo inay sameeyaan akoon ay contribution ku aruuriyaan ay ku shaqeeyaan aad ugu mahadcelinayaa
ololaha waxbarashada dadka isku xilqaamay inay deegaanada tuulooyinka waxbarasho geeyaan waa wax aad loogu baahi badanna loo qabay. Ustaad Sahal aada ugu mahadcelinaya runtii qayb weyn ayuu ka soo qaatay waxbarashada deegaanka Cadaado degmada Cadaado iyo deegaanada hoostaga. Insha Allah sanadkan soo socda waxaan rajaynayaa qaybteena inaan ka qaadano kana muuqan doono sanadka dhamaadkiisa bandhigan oo kale insha Allah. Salaam calaykum. aad saaxiibaday waxaan u bogaadinayaa horumarka iyo guusha ay ka soo hooyeen. waxay Soomaalidu tiraahdaa guuldarradu dad ma lahan laakiin guushu way dad badan tahay. haddii aad guulaysateen dad badan oo idinkula daartay sidoo kale waa arkaysiin oo leh guushaas waxaan ka soo hoynay. laakiin haddii aad faylgaroobi lahaydeen qof walba wuxuu leeyahay meeshii lagu aasaasay xataa maana ogeyn. marka aad iyo aad u mahadsantihiin. guusha aad soo hoyseen ayaan idinla leenahay, ayada ayaan idinkala shaqayn doonaa. Xuseen Cali Sahal madaxa waxbarashada degmada Cadaado iyo Axmed Xuseen Qayre agaasimaha waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa halkan dhankooda ka hadlay. waxayna sheegeen in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay door muhiim ah ku lahayd hirgelinta ololahan waxbarashada wali la garab taagan yihiin dad badan oo ku nool deegaanada miyiga ah ee Galmudug iyo tuulooyinka. maadaama sanadkii dhaweyd in ka badan 15 tuulo waxbarashadii asaasiga ahayd ay ka hirgashay qaarkoodna la dhisay. sanadkan in aan sidii si la mid ah qorshe samayno, qorshahaasna uusan noqon qorshe 2 iyo 3 qof ay ka fakareen, qorshe bulshadu ka wada qayb qaataan inuu ahaado si uu uga waxtar badnaado kii hore ee dadka kooban ay wadeen. adinkana waxaan isleenahay haddii fakarkaas wacyigelinta bulshada ee dhanka waxbarashada aan nala qaadaan, waxaan isleenahay qorshaha sanadka soo socda waa ka miro dhili kartaan. أنا waxaan ku hadlayaa magaca wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Galmudug. waxqabadkii wasaaradana kullayba meesha uu ka muuqdaa sida tiimku ay qareen. kaliya waxay ilaaween oo rabaa kaliya inaan xasuusin aan ku daro iskoolaadka meesha laga soo bandhigay. iskuulka modelka ah ee Bodo Dhowr laga dhisay oo wasaaraddu ay dhistay oo iskool model ah oo 12 class ah oo qurux badan iyo iskuulka baxdo oo ayakana kalaasana lagu daray kalaasyo dheeriyana la dayactiray. intaas bay ka tageen hilbaan hadal kuma jiro, laakiin waxay ka mid tahay shaqada wasaaraddu ay qabatay. waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo laakiin wasaaradda waxqabadkeedu kaliya intaas kaliya ma noqon doono. waxaan ka rajayn doonaa insha Allah in sanadba sanadkii ka dambayso inay shaqadu intaas ka sii kororto. Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.